madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee midowga yurub ee loo soo magacaabay Soomaaliya Negros Berlanga Martinez madaxweyne farmaajo iyo danjirahan ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada midowga yurub ay siinayso Soomaaliya iyo sidii loo dardaran gelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac isaga oo u xaqiijiyay in dowladdu ay si buuxda ula shaqayn doonto una fudayn doonto xil gudashadiisa madaxweynaha ayaa danjiraha cusub ee midowga yurub ugu mahadceliyay taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya iyo kaalinta muuqata ee ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo weliba nabadaynta dalka dhankiisa danjira Martinez ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu midowga yurub danjiro ugu noqdo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isagoona ballanqaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta wada shaqaynta labada dhinac munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi أحمد عيسى عود دنجرها الصومالية ميدوغا يوروب دكتور علي سعيد فقي أقاسمها قود مدح تويدا دكتور نور ديري حرسي فرصة هي لطليها مدح وينها بلال عثمان I'm really happy and I'm very excited to have this post in which I think I can not only consolidate the excellent relationship between the Federal Republic of Somalia and the European Union but also to try to improve them You see, the European Union is a friendly partner that combines multiple instruments of foreign policy, from security to development to political dialogue to economic. My role is to confirm them and if possible, to improve them. But we are committed to the stabilization of your country. We recognize the extraordinary efforts that have been done for the last years. To support those efforts to continue and to move forward in that direction.